madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku tagay gobolka Daadmareed ayaa kormeer ku sameeyay dhaambiyood weyn oo xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliland ka wado magaalada Oodweyne. Dhaamkan ayaa qayb ka ah dadaallada xukuumadda ee bulshada reer Soomaaliland lagaga samato bixinayo abaaraha soo noqnoqda. Madaxweynaha Soomaaliland ay weheliyaan xubno ka tirsan wafdiga uu hoggaaminayay ayaa kormeer iyo indhayndhayn ku sameeyay dhaamkaasi, kaasoo la filayo inuu wax weyn ka taro biyo yaraanta ka taagan magaalada Oodweyne. Waxaana warbixin la xidhiidha halka hawsha dhaamku maraysoo ka bixiyey wasiirada wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Suluub Maxamed, kuwaasoo ku dheeraaday baaxadda hawsha socota iyo dadaalka qaran ee loogu jiro sidii bulshada reer Oodweyne u heli lahaayeen biyo ay cabbaan. Maanta wafdidan ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee booqashada ku maraya gobolka Daadmareed, waxaynu joognaa magaaladii Oodweyne. Waxaynu gaar ahaan joognaa dhaamka weyn ee hadda xukuumaddu ay ka waddo magaalada Oodweyne. Dhaamkanu waxa weeyaan waa taymka shaqadiisa socoto oo qalabkii iyo cagafcaafihii shaqadiisa weynagaa dul taagan. Wuxuu noqonayaa dhaamka ugu weyn taariikhda gobolkan iyo hawdkan eriyadan aynu joognay Daadmareed iyo jiidan hawdka hawd balaatiyu la yidhaahdaba dhaamkii ugu weynaa ee laga qodo buu noqonayaa. Waxaa biyaha u qaadi doonaa ay noqonaysaa 120,000 oo mitri cubic. Waa haro, maaha dhaam. Qorshahan wuxuu ka yimi sidii imanka guddoomiyuhu sheegayey, warare lacag 500,000 oo doolar ku dhowbaa lagu tijaabiyey in lagaga qodo ceel oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay bixisay. Biyihii waa laga waayey, qorshihii baa la bedelay. Qorshihii waxaa lagu bedelay markaa in dhaam waaweyn dalka laga sameeyo. Markaa waa dhaamkaas weeye madaxweyne, waa kii aad ka waraysay, waa kii miisaaniyadda qaranka ku jiray, isaga iyo ka kale Xaaji Saalaxba. Ka Xaaji Saalaxna wax yar buu ka yar yahay laakiin wuu ku dhow yahay, oo isaguna ilaa 90,000 oo mitri cubic buu qaadayaa. Marka labada dhaam marka la isku daro waxay ku filan yihiin deegaamadaas oo dhan xilliga jiilaalka, xitaa haddii waxaa loogu talagalay haddii jiilaalku dheeraado oo xilli roobaad la waayo inay magaaladu aan loo baahan ay roobka dambe gaadhsiin karo. Marka balliyada yaryaraa iyo ceelasha yaraaba waa lagaga maarmayaa. Gobolkan Daadmareed dhaaman badan iyo ayaayana qorshayaasha ugu jira, kuwana miisaaniyadda ku jiraan, kuwa kalena caalamkuun baynu ka keennay oo codsiyadii berigi dhaweyto aynu dunida u qoray abaaraha. Hay-adihii caalamka ka soo jawaabay qorshayaashii kale ilaa 6-7 dhaamoo kale la qodayaa. Sidaa la sheegay xagga biyaha, madaxweynuhu wuu dadaalay dhaamkan. Annaku qolada reer Oodweyne waa kala muranno, waxaan ku nihi dhaam waxbana tari maayo. Waxaanu doonaynaa ceelal dhaadheer baanu doonaynaa iyo riig. Lacag badan baa lagu khasaareeyey, waa la gaari waayey ilaa dowladdii udub inta meel riig laga taagay Oodweyne ee waxba ka soo bixi waayey ilaa dooxa, ilaa hal eeryadan aynu joogno way farabadnayd. Fikirkii madaxweynaha ee ahaa war dhaam weynaan samayno oo biyaha qabta, mar haddaan biyo dhow la gaadhayn ayaa imika hirgalay. Kii baynu wadnaa oo iyo ma garanaysaayey wixii la mid ahaa inaynu helo gobol laga helo degmo walba ama deegaan walba, sidaa wasiirka biyuu sheegay biyo laga sameeyo. Waxtarka iyo horumarku wuu ka socdaa gobolka Daadmareed iyo Togdheerba wuu socdaa, waanu soconayaa. Sidaa horta wasiirku sheegay, dhaamkani waa 120 mitir cubic. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay 5 dhaam oo laga qodo kuwii deegaanka laga qodi jiray. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, shaqadiisana meel fiican bay maraysaa. 60% ayuu dhaamku qodan yahay, indhihiina ku arki doontaan. Marka waxa weeyaan 20 xishoo soo socda, haddii la yiraahdo saa u shaqeyno shil leenahay, dhaamkan uu dhammaanaya qodistiisu. Bacdina waa noo diyaar, dhismihana maxaa la yiraa waa noo diyaar, qalabkii lagu dhisay oo dhan. Waxaan sugaynay mooska intuu meel istaagayo, markaa dhismina waan bilaabaynaa, bacdii la dhigayna waa noo diyaar. Mudane madaxweyne, waxaanu soo marnay abaar aad u ballaaran oo 3 jiirsatay oo gobolka qaybna rooban tahay iminka, qaybta Koonfur xigtaana weli ee abaarti ku jirta biyo dhaamiska ay ku jirto. Waxaan kuu sheegay abaartii aanu soo marnay wasaarad waliba waxay nagala qabatay oo kooban banaga ka sheegay wixii kale qoraal baan soo gudbinayaa. Waxaanu dhaaminay biyo dhowr 20,000 oo boodood ah ayaa gobolka laga dhaamiyey. Dowladda iyo hay-adaha ay soo dirtay halkan ayaa biyaha dhaamiyey. Marka laga reebo
sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xariiq ka jiray dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga kaas oo laga hirgeliyay gobolka Daadmareed isla markaasna laga maalgeliyay miisaaniyadda qaranka Soomaaliland. Jaamac Saleban Umar Garka, Bulsha TV, magaalada Burco. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood u ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.